iyadoo ay jiraan shaqooyin aad u fara badan dunidan haddana qaar ka mida shaqooyinka ayaa sidooda caadigaaba u ah shaqooyin ka khatar badan kuwa kale barnaamijkeennaan maanta waxaynu eegi doonnaa shaqooyinka ugu khatarta badan ee dunida iyadoo dadka qaarkii ay noloshooda halis u gelinayaan sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmeedkooda shaqooyinkani ayaa qalad yar oo la galo waxa uu sababi karaa inuu keeno dhaawac xalisa ama xitaa qofka dhimasho gaarsiin kara majalladda maraykanka ee c e o world ayaa waxa ay markaasi diiradda saartay shaqooyin gaaraya ilaa lix iyo labaatan shaqo kuwaas oo ay ugu magacdartay shaqooyinka ugu qhatarta badan ee caalamka waxaynu ka soo qaadan doonaa kuwa ugu muhiimsan ee markaasi dadku ay ka shaqeeyaan waxaa lagu tiriyaa musiibadii warshada tri-angl shirtwest ee magaalada new york obaaankii bishii maars ykii mid ka mid a musiibooyinkii ugu xumaa ee dadka xasuusinaya in burburka iyo baaba'a dhalan kara marka masaalixda iyo baahiyaha shirkadda laga horumariyo badqabka shaqaalaha ay tahay arrin aada u xanuun badan labadii nin ee iska lahaa shirkadda marks blank iyo isxaaq harrais ayaa waxa ay muhiimadda siiyeen hantida ay ka kasbanayaan shaqooyinkii laga qabanaya shirkadda halkii ay muhiimada siin lahaayeen badbaadada iyo badqabka shaqaalaha arintaa oo keentay in boqol afartan iyo lix qof ay halkaa ku dhibaatoobaan sidoo kalena dhibaato adagi ay ka soo gaarto badankoodu waxay ahaayeen dadkaa dhibaatoobay dumar ka soo haajiray ama ka yimid oo kasoo hayaamay waddamo kale weliba ahaa gabdha da ayara sababtuna waxay ahayd jiritaan la'aanta habab iyo wadooyin munaasaba oo lagu baxsan karo loogana baxsan karo dabka kacayay iyo sidoo kale waxyaabaha dabka demiya oo meesha ku yaraa taa waxaa la mida dhibaatadii iyo musiibadii gaaska ee buubaal waddanka hindiya sannaddii kunsagaalqoafariyosiddeetankii oo ah mid ka mida musiibooyinkii warshadeed ee ugu xumaa dunida danaynla'aanta shirkadda yunion kaarbeed oo ah shirkad kiimikada ka shaqaysa lagana leeyahay maraykanka ay markaasi danaynin badqabka shaqaalaheeda iyo sidoo kale ilaalinta qalabkeeda iyo markaasi tababarka shaqaalaheeda waxay keentay in gaaska ay ku dhibaatoobaan dad fara badani middaa oo keentay in kumanaan qof ay markaasi ku dhintaan sidoo kale dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah ayay wajaheen dadkii ka badbaaday ee ka agdhowaa halka musiibadu ka dhacday musiibooyinkani ayaa waxa ayna barayaan mar kasta in lagu dadaalo badqabka shaqaalaha sidoo kalena loo qabto shaqada sida ugu badbaadada roon iminkana aynu u galno shaqooyinka ugu khatarta badan ee dunida waxaa ugu horeeya dadka geedaha jara celceliska dhaawacyada loo dhiman karo ee markaasi gaaraya dadka ka shaqeeya shaqadan ayaa waxa ay gaaraysaa boqol toban iyo kow dhaawac marka la eego boqolkii kun ee shaqaale ee kasta yacnii boqolkii kun ee shaqaale ee kasta oo shaqadan qabanaya boqol toban iyo kow ka mida ayaa waxa ay u bambixi karaan dhaawacyo markaasi aakhirka ay u dhintaan dadka ka shaqaynaya geedagoynta ayaa waxa ay markaa shidayaan qalabyo culculus waxayna ku shidayaan dhulal markaasi aan sinnayn oo kala dheer waxay la tacaamulayaan minshaaro waaweyn geedad soo dhacaya iyo arrimo kale haddaba suurtagalnimada in qalabka qaar shaqayn waayaan iyo sidoo kale cimilada aan la saadaalin karin iyo culayska jiridaha geedaha la goynaya ee aadka u waaweyn ayaa shaqadani ka dhigaya mid ka mida shaqooyinka ugu qhatartaya halista badan dunida iyadoo ay jirto in tirada dhaawacyada loo dhiman karaahi ay sarreeyaan shaqada labaad bayloodyada diyaaradaha wada iyo injineeryada diyaaradda celceliska dhaawacyada loo dhiman karaahi waa konton iyo saddex boqolkii kun ee shaqaale ee kasta beeloodyada diyaaradaha ayaa waxa ay wajahayaan iyo sidoo kale injineeryada diyaaradduba shaqo aad u adag aadna u halis badan waxay mas-uul ka yihiin nolosha rakaabka diyaaradda saaran qalabka la isticmaalayo duruufta dhanka jawiga ee aan la saadaalin karin haddaba shaqadan baa lagu tiriyaa mid ka mida kuwa ugu khatarta badan ee caalamka sababtoo ah intaa diyaaradda saaran tahay adiga oo rakaabka ka mid a ayaaba ka cabsi badan bayloodka oo markaa islixtolow diyaaraddu ma ku gaari doontaa halkii loogu talagalay iyadoo nabad qabta shaqada xigta waa ragga shida qalabka waaweyn ee wax lagu qodo sida kuwa naftada iyo gaaska iyo waxyaabaha la midka ah celceliska dhaawacyada dhimashada keeni kara ee shaqadan waa afartan iyo lix بقولك يكون كون الشق على كستا وح كم إذا الشقوين كا كوا كشق يسقف يذا يملها سراء دسمها كدا وعيدا دمشق ذا كيني كرا وأفرتن إيه كوا كستا وح كم إذا أورورية كدا وعدي مشق كيني هي وصدن أفر بقول يكون كون الشق على إيه كستا وح كم إذا كشق أو مركزي سجال إلى واتني جاريسو العلسكا راو عدي كيني كرا boqolkii kun ee kasta ee shaqaale ah waxaa ka mid a ragga daleyfariga ka shaqeeya oo markaasi labaatan iyo toddoba ay gaarayso celceliska dhaawacyada dhimashada keeni kara boqolkii kun ee shaqaale ee kasta oo ka shaqeeya alaabaha la geeyey guryaha iyo meelaha kale ama deleyfariga waxaa ka mid a ragga ka shaqeeya beeraha iyo sidoo kale kuwa xanaaneeya ariga ama noolayaasha kale ama dadka markaasi maamula beeraha aanay iyagu lahayn oo boqolkii kun ee shaqaale ee kasta celceliska dhaawacyada dhimashada keeni karaa waa lix iyo labaatan waxaa ka mid a shaqooyinka ugu halista badan dadka ka shaqeeya korontada gaar ahaan kuwa markaasi rakiba ama baallayaasha dhaadheer kora oo ka farsameeya haddii qaladaad yimaadaan ama xiriirinaya korontada shaqadani baa waxaa lagu qeexay in dhimashada dhaawaca keeni kartaa boqolkii kun ee shaqaale kasta إيجاري صلواتن سالباتن وحا كمي رقا كشاقية ترافي كذا وحا كالو كم دا عاوية ياشا شاقالها دسمها وحا كالو كم دا رقا شمي تدا ام اما سيكالي كو كوا قاسا مركا لغا شاقين ايو دسم ياشا والعيليسكا لاو عيدا دي كيني كييني كرا ايا لغوش ايغي شاقا دا بقول كي كون اي شاقالي اي كستا اما شمي تدا تدبي يتوبان وحا كالو كم دا شاقوين كمكاني كذا adigoo gaariga ku hoos jira ayuu kugu duldhici karaa oo ku dhibaatayn karaa mararka qaarna gariigga gaariga la saarayo ayaa ku dhibaatayn karaa sida ku dhacday mid ka mida wiilashii nala dhigan jiray dugsiga oo aada u madaxadkaa aakhirkeena noqday kirishbooy ama caawiyaha gaariga dhab ahaantii waxay ahayd arrin xanuun badan kadib markii farihiisa qayb ka mida uu ka jaray gariig uu gaari saarayay gariiguna qofkii aan fahamsanayn waa qalab gaariga kor loogu qaado tusaale marka laga furayo mid ka mida shaagagga ama taayarada waxaa ka mid a shaqooyinka iyaguna ugu halista badan balse khatartoodu yar tahay booliska waxaa kaloo ka mid a gawaarida culculus dadka makaanikada ka ah ama farsamaynaya waxaa kaloo ka mida faryaamada ama dadka aan ugu yeerno fuundiyaasha faryaamadu keliya maaha dhismo oo wax fara badan ayaa soo gelaya waxaa ugu dambeeya oo aan soo qaadan doonaa ragga markaasi waardiyaasha ah ama qoryaha inta loo dhiibo la joojiyo shirkadaha hortooda kadibna lagu yidhaahdo ilaaliya shirkaddan sababtoo ah waxay u banbixi karaan dhibaatooyin dhanka amniga ah oo tuugabaa soo weerari karta ama si kale ayaa loo dhibaatayn karaa waxaan intaa ku darayaa marka majalladan laga soo tago barnaamijyadanay sheegtay shaqooyinka soomaalida dhexdooda ugu halista badan waxaa ka mida darawalnimada imisaad maqashaen mootabajaaj darawal saarnaa ayaa la dilay marayba joogto ahayd oo isbuuciiba dhowr qof lagu dili jiray mootobajaajyada waxaa ka mid a dadka bi-elada wada ee ka shaqeeya meelaha guud ee dadku isugu yimaadaan ama boosteejooyinka shaqooyinka halistooda leh waxaa ka mid a dadka malabka ka shaqeeya waxaan ka hadlayaa dadka duurka aada ee shinnida la tacaamula kadibna ka soo qaata malabka iyagoo u maraya ama samaynaya farsamooyin badan haddaba haddii shaqaalaha ka shaqaynaya shaqadani aanay xiran qalabkii loogu talagalay ee shinnida ka ilaalin lahaa waxaa dhacaysa arrintan horteenna ka muuqata oo ninkani wejigu bararay indhihiina isku dhegeen kadib markii uu damcay inuu garab malab ah kala soo baxo shinnidu meel ay malab ku samaysay kadibna ay shir jaraa'id ku dulqabatay oo sidan wejigiisii sida dhallinyaradu ay dhahaanba ay shaabalaasa ka dhigtay shinnidu haddaba ka digtoonuw shaqo aadan aqoon inaad ka shaqayso sababtoo ah waxay keeni kartaa dhibaato ka weyn nacfiga aad ka raadinayso shaqooyinka ugu qatarta badan waxaa kaloo ka mid a dhaqaatiirta ilkaha dadka u xira oo caafimaad darra ay ka dhalato mararka qaar imise qof ayaa ka qaaday xanuunada halista ah sida aydhiska waxaa kaloo jira shaqooyin ay ka shaqeeyaan dadaan loogu talagelin oo dhabahaantii aad u yaabadan waxaa tiigtoogga ku arkaysaa gabaray u furan tahay meel lagu gado qbka laysku qurxiyo iyadoo markaasi sida dhakhtar oo kale dadka u qoraysa waxyaabo kala duwan daawadan halkaabaa lagu weyneeyaa sharoobadan waxaabay kuu soo saaraysaa taa iyo taa sidaabaa loogu talagalay وقفاً أقوم بضن ألهين وحان القس أي قبله أي اسمرينيان يعني. ورأيك الدكتون هذا ترك إلهي إذن إي عافمات كقبا كعمهين هكوها اللينين تدمر كاسي قرش راذينية أو العقر يعني ياني إذن بابئين وحانتا كسو برنامج كيني مانتا كسو بير كنال كموقال قال في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته